waxaan maanta ogsoonahay inay isku murugsan yihiin xiriirkii kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha garoonka Hargeysa Stadium kaliigii naguma fila inkastoo yahay garoonka qaranka Soomaaliland laakiin naguma fila waxa loo baahan yahay garoomo badan oo lagu ciyaaro ciyaaraha nabada naadiga imika khilaafku ka dhacay wuxuu leeyahay goodir in gobol kale la geeyo baanka iyo gaashaan in gobol kale la geeyo maadaama gabagabadii liiga tahay taas ma dhicin waxaanu arkayna in garoomadii ay nagu yaryihiin waxa soo jeedinna in la dardar gariyo dhisitaanka garoonka Shulaac Stadium weligay ma arag ciyaar dhacday oo maxay ahayd natiijadeedii la soo saaray in dib loogu celiyo laakiin waxa ganaax la saaraa garsoorka ciyaarta hayay murankii ka dhashay ciyaartii dhexmartay kooxaha Waxool iyo Booliska xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga u cid ayaa garsoorayaashii lagu ganaaxay ciyaartaasi u soo jeediyay inay u rafcaan qaataan gudida ka garnaqa dacwadaha ciyaaraha ee Soomaaliland waxaanu geesta kale fariin u diray xogayuhu madaxweynaha Soomaaliland taasoo ku aadan inuu magacaabo olombigada ciyaaraha Soomaaliland taasoo qayb weyn ka qaadan doonta dhexdhexaadinta iyo horumarka ciyaaraha dalka maanta waxaan isugu keen yaray bahda saxafada ee qiimaha badan inaan ka hadalno arrinta ka taagan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sidiinu ogsoonahay ciyaaraha iyo dhalinyarada waxa qaranka u qaabilsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha haddaba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay leedahay door qiimo badan marka laga hadlayo sida saxda ah doorkaasoo ah inay tahay rukunka labaad ee qaranka Soomaaliland u soo hoyn kara ictiraaf taa waxaanu ogsoonahay in ciyaaruhu ay yihiin qaar ka adduunka oo dhan laga wada ciyaaro oo caalamiya oo aan ku koobnayn dal keliya ta oo aan ku koobnayn gobol keliya ee dunida oo dhan ku kooban waxaanu aragnay ciyaartoyda Cristiano Ronaldo wuxuu dhashay dalka Portugiiska maanta qof kasta oo Soomaaliland jooga oo yar iyo weynba hadii la weydiiyo Cristiano way garanayaan sidoo kale Messi iyo ciyaartoyda kale la midka ah maxaa taa keenay waxa keenay waxa weeyaan waa xirfadda sportiska ee ay leeyihiin hadii ciyaartoyda Soomaaliland la dhiso hadii ciyaartoyda Soomaaliland la daryeelo sida Messi iyo Cristiano kale ayay u noqonayaan inay qaranka u soo hooyaan ictiraaf taasina waxay keenaysaa horumar iyo qiimo badan waxaan ognahay ciyaartoy badan oo iyaga la yaqaanoon dalkooda la aqoon waxaan ognahay dal badan oo lagu bartay koobabka adduunka koobabka Afrika koobabka Yurub iyo Aasiya intaa markaan ka imaado qarankeena Soomaaliland 30 sano uu jiray walaalayaal 30 sano ilaa imika ma hayno xeer kubadda cagta oo lagu hago oo qaranku leeyahay markan xeer leenahay waxa weeyaan xeer sameeyayaasha ee qaranka u qaabilsan ee golaha sharci dejinta wasaaradda ciyaaraha waxa laga rabay inay sameeyso xeerkii sportiska qaranku leeyahay taa waxa sameeya gudida olombikada heer qaran gudidaasoo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aanu dhowr jeer soo jeedinay xisbi ahaan in la sameeyo gudidi olombikada qaranka heer qaran ee qaranku leeyahay gudidaasoo maamusha xiriirada kala duwan waxaanu maanta ogsoonahay inay isku murugsan yihiin xiriirkii kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xiriirka kubadda cagtu waxa uu qaabilsan yahay waa fuliyaha iyo hirgeliyaha ciyaaraha kubadda cagta xiriirka kubadda cagtu wuxuu maamulaa garsoorka garsoorkuna waa qofka haga ciyaarta socota ee u dhaxaysa labada naadi haddaba xiriirka kubadda cagta cidii maxay ahayd ee kontrooli lahayd qaladka ay galaan cidii qaban lahayd waa gudidii olombikada heer qaran ma hayno gudidaasi ilaa imika 30 sano waxa jirta gudi olombika oo wasiirku magacaabo taasi sharciyan xaq u ma leh inay sameeyso xeer laakiin gudida olombikadu waa gudi ku soo baxday digreeta madaxweyne waa gudi u dhiganta sida gudida tacliinta sare waa gudi u dhiganta sida gudida caymiska waxaan ognahay in la sameeyay gudida caymiska imikana ay sameeyeen xeerka caymiska haddii gudida olombikada la keeno
waxaa la keenayaa xeerka sportiska qaranka Soomaaliland xeerka ciyaaraha Soomaaliland xeerkaas oo 23 sano aan Soomaaliland keenin oo lagu hago een maxay ahayd xeer ay sameeyeen xiriirka kubada cagta oo hadba sida ay doonaan ay iyagu u hagtaan een xiriirka kubada cagta saan idin sheegay wuxuu maamulaa garsoorka garsoorku waa xubinta ugu muhiimsan marka lagu jiro garoonka dhexdiisa waxa uu kontrola oo uu maamula ciyaarta socota waxa uu maxay ahayd haga oo horumariya ciyaartaasi maamul wanaageeda isaga xaq u leh isaga decision ka garsoorka marka waxa laga raba inuu decision maker noqdo maalin dhaweyd waxaanu arkaynay khaladaadka ka dhacay garsoorka Soomaaliland in garsoorihi ciyaarta dhexdeedii uu qaadin kari waayay go'aan taasoo laba sababood noqotay koow marka hore garsoorka oo daciifnimo badan ka muuqato laba wasaaradda ciyaaraha oo amniga maxay ahayd garoonka qaadi kari weeyday een garsoorku wuxuu muhiim u yahay ciyaarta inuu qurxiyo koow inuu maxay ahayd ciyaartoygi qalad gala uu digniin siiyo inuu ciyaartoygu qalad labaad haduu ku noqdo casaan la siiyo inuu ciyaartoygu hadii uu maxay ahayd ciyaarta u qalmi waayo uu garoonka ka saaro sidoo kale garsoorku wuxuu maamulaa tababaraha kooxda wata wuxuu maamulaa taarabuunka inaga iska daa inuu taarabuun maamule naftiisii buu maamuli kari waayo garoonkiibu waxba ka sheegi kari waayo inuu natiijo sheego maantana waa taa khalkhalka intaa leeg ee in ciyaartii lagu soo celiyo ay maxay ahayd nagu sababtay waxaa jira ururka caalamiga ah ee kubadda cagta adduunka waxa xeerar ay la sameeyey oo dunida sportskeeda lagu hago oo 17 xeerah oo la yiraahdo law of the game 17ka xeer qodobka shanaad waxa uu ka waramayaa siirwadaha garsoorka iyo xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay garsoorka marka koowaad xaqa uu leeyahay waxa weeyaan inuu helo dhaqaale ku filan inuu helo amni inuu helo kalsooni uu ciyaarta ku hago xaqa lagu leeyahay waxa weeyaan si cadaalad ah u hago maxay ahayd garoonkii inuu si dhexdhexaad ah labadii kooxood uu maxay ahayd u dhexdhexaadiyo intaba waxa laga rabaa ninka garsooraha ah ilaahay dirtiiba u qaaday inuu xaqa garsoorka ciyaarta u kala hago ee ma aha inuu kooxna u xagliyo ma yahayn hadaba garsoorihi inuu kaga dhawaaqo gobol kale xisbi ahaan waxaan u arkaynaa qalad waxay ahayd inuu garoonka dhexdiisa kaga hadlo haddii garoonka dhexdiisa duruufi uu awoodi weyday wasaaradda ciyaaraha ee maamulaysay dhexdeeda inuu ka sheegay ahayd intaaba muu samayn ee qalad ka dhacay buu ahaa qaladkaasna waxaa leenahay wasaaradda dhalinyartii ciyaaruhu inay wax ka barato laakiin kamay baran xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliland sanadkii hore 2022 imika waxaan marnaa 2023 horyaalka socda xidhiidhka kubadda cagta markii horyaalka bilaabeen xisbi ahaan waanu ku amaanay si wanaagsanna way u wadeen inkastoo qaladaad ay galeen oo qaladaadkana ay saxeen laakiin waxaan imika garan weynay xidhiidhkii shaqeeyay ee qaladkoodii hore saxay ee nidaamkii saxay waxa imika ka khaldamay waxa noo soo baxday inay isku dhex milmeen iyagii wasaaradda ciyaaro walaalayaal waxa jira go'aan uu soo saaray wasiirka dhalinyartii ciyaaro wasiirku xaq umu lahayn inuu ka garsooro khilaafkii dhacay waayo waxaa jirta guddida ka garnaqa dacwadaha oo ay leeyihiin xidhiidhka kubadda cagta khaladaadka ciyaarta dhexdeeda ka dhaca waxa maamula xidhiidhka kubadda cagta maamula xidhiidhkaasi waxay sii leeyihiin guddi guddidaasoo la dhaqa guddida ka garnaqa dacwadaha inkastoo guddidaasi aanay shaqaynin oo qayb ka mid ah maamulkeedu ay iscasileen saanu ka warhayno haddana guddidaasi xaq ku lahayd inay iyagu dacwadaasi ka gaadhaan go'aan inay iyagu ka soo saaraan go'aan in garsooraha la ganaaxayo la ganaaxo ciyaartoygii la ganaaxayo la ganaaxo wasiirku laakiin xaq umu lahayn haddana waa mas-uulka u sarreeyay ee wasaaradda ciyaaraha go'aanka uu gaaray qolada garsoorka ee la ganaaxay waxa ay kaga noqon karaan muddo 15 gudahooda inay racfaan uga qaataan maxkamadaha dalka oo ay racfaan ahaan kaga qaataan ganaaxii ku dhacay iyo ciyaarihii laga joojiyey sidoo kale guddida uu wasiirku ku dhawaaqay iyadana guddidu xaq u lahaa may ahayn waxaa xaq guddidaa u leh ciyaartooyda kala duwan ee eeda iyo biida iyo siida ee gobollada ee soo doortay maxay xidhiidhka kubadda cagta
xiriirka kubada cagta waxa la doortay 2020 2020 kiba la doortay ee imikana waxaan marnaa 2022 afar sano xilka hayaan waxa uu haray sanad sanadka uu haray aan waxaan aaminsanahay inay yihiin xiriirki ugu wanaagsanaa soo maray ee maxay ahayday xiriirada kala duwan ee Soomaaliland laakiin xiriirku wuxuu socdaa marka uu haysto olimpiko garab taagan oo xeerarkii iyo xeer nidaamiyihi sportiska uu soo saareysa waxa soo jeedinina in la sameeyo gudidii olimpikada heer qaran xisbi ahaan waxaanu xal u aragnaa oo qaranka Soomaaliland xalka sportiska aanu aragnaa kow in la helo gudidii olimpikada heer qaran oo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aleenahay mudane madaxweyne dhalinyarta Soomaaliland markii lagu dooranayay way ku garab istaageen waxay ka codsanayaan inaad u magacowdo gudidii olimpikada heer qaran si loo helo xeer nidaamiyihii sportiska Soomaaliland aan sidoo kale in la dhiso garoomo tayo leh garoonka Hargeysa stadium keligii naguma fila inkastoo yahay garoonka qaranka Soomaaliland laakiin naguma fila waxa loo baahan yahay garoomo badan oo lagu ciyaaro ciyaaraha waxaanu aragnay liigaga caalamka marka la soo gabagabeeyo in hal maalin la wada qabto maxay ahayd ciyaarta sababta hal maalin loo wada qabanayo waxa weeye inaan maanta naadiga ciyaaraya aanu ka helin naadiga kale dibcihii si xog ay uga soo baxdo laakiin hal mar inay natiijadu wada dhamaato la doonayo oo naadiga dhaadhacayaana uu saa ku dhaadhaco naadiga soo kacayaana uu soo kaco xaq baa loo lahaa in ciyaarta si siman loo qabto oo waliba lagu ciyaarsiiyo gobolada kale nabada naadiga imika khilaafku ka dhacay wuxuu leeyahay goodir in gobol kale la geeyo baanka iyo gaashaan in gobol kale la geeyo maadaama gabagabadii liiga tahay taas ma dhicin waxaanu arkayna in garoomadii ay nagu yaryihiin waxa soo jeedinayna in la dardar geliyo dhisitaanka garoonka Shulaac Stadium oo nu hore uga hadalnay iyo Guray Stadium labada garoonba waxay caawinayaan garoonka Hargeysa Stadium siirku go'aanka uu soo saaray waxa kamid ahayd in ciyaartii muranka dhalisay in dib loogu celiyo taariikhda intaad ogtahay ma dhacday in ciyaar khilaaf ka dhacay dib loogu celiyo si saameyn noocii ah ay ku yeelan kartaa jawiga iyo nabadgelyada ciyaartoyada laftooda walaal aad baad u mahadsan tahay horta weligay ma arag ciyaar dhacday oo maxay ahayd natiijadeedii la soo saaray in dib loogu celiyo laakiin waxa ganaax la saaraa garsoorka ciyaarta hayay iyo ciyaartoyda khaladaadka gashay natiijadiina saasaa lagu qaadaa iminka laakiin way dhacday waxaan arkaynaa in wasiirka ciyaaruhu uu isagu xal u arkay laakiin anagu xal umaan arago waxaan leenahay in xeerka la baalmara waa qalad laakiin haddii wasiirku xal u arkay waxa weeyaan in xalkaasi uu keeno horumar iyo amni wanaag iyo isjecel ay dhalinyartu isjeceshahay baan anagu jecelnahay waxaana jecelnahay ciyaarta lagu celinayo inaan lagu qaban garoonkii khilaafku ka dhacay ee lagu qabto garoomada kale dalka si aan khilaaf u dhicin oo dhalinyartu iyagu isku bag xaaran kii soo baxayna uu soo baxo kii dhaadhacayna uu dhaadhaco xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa